kulan ay yeesheen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya isla markaana ka qabsomay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga horyimideen hadal ahaa inuu isxasdilo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari kaas oo ay hore u sheegeen xildhibaano ka tirsan iyaguna golaha shacabka xildhibaanadan oo badankood ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nidaamka waddanka iyo kala dambeyntiisa xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey xildhibaan Idris Cabdi Dhaqtar iyo xildhibaan Axmed Miyow Cornel Ruush oo saddexduba ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa halkaasi ka hadlay. Marka waxaan rabnaa inaan horta raaligelintaas aan bixino, waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari uusan ahayn ugaas, uusan ahayn malaaq, uusan ahayn suldaan, uusan ahayn nabadoon. Reeri ay doorteen ay boqoreen ee uu ahaa guddoomiye golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed ay doorteen baarlamaankii Soomaaliya siiyeen kalsoonida kadib markay u arkeen in uu mas-uuliyaddaas hoggaamin karo. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan maanta meeshaan idinkugu caddeeyo macnaha ujeeddada baarlamaanka golaha annaga aan ka midnahay inta mas-uuliyadda isa saartay. Ujeedkeedu maaha in qof lagu difaacayo, ee waxaa lagu difaacayaa institution-kii ama hay-addii sharci dejinta ee dhisnayd ummadda Soomaaliya u dhisnayd aas-aaska iyo saldhigga ee bilowgii dowladnimada Soomaaliya ahaydaa lagu ilaalinayaa. Annagu waxaan rabnaa xalaal iftiinka la qala maalinta 10-ka beri udha ay dhammaato bisha 25-keeda ama 26-keeda in laysugu yimaado bannaan fagaara ah ciddii rabta inay ninkaasi maxaa lahay mooshin ku qaado oo ay riddo waa imaan kartaa. Waxaan u sheegaynaa waa ninka keliya markuu madaxweynaha baxo kusimo meesha ka ah sida qodobka 94-aad uu qoraayo. Qodobka 65-aad farqadiisa 4-aad waxay qoraysaa codku waa qarsoodi waay, maaha cod gacantaaga. Jawaari waa nin qaran, waa guddoomiye baarlamaan waay. Guddoomiye baarlamaan markuu yahay isaga isumaha beeshina umaha, laakiin waxay ummadda Soomaaliyeed buu yahay iyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxa weeye dad aan wax garad aan ahayn baa mataqaana hadalkaas mataqaana kasoo yeeri. Runtii motion waa la iska keenaa, laakiin waxaa reeban aflagaadada reeban. Motion waa la iska keenaa, dhib ma laha. Xildhibaanka waxa weeye howshiisa anba asaga soo jeedin qof lidku ah anba hay-ad lidku ah mataqaana waa samayn karaa. Laakiin in shaqsiga si bareer ee mataqaana u cabaaro oo mataqaana waxa weeye cambaareeyo amba aflagaadiyo waa ka xaaraan waay. Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa aad u saameeyay khilaafka soo kala dhex galay baarlamaanka Soomaaliya kaas oo ku salaysan mooshinka laga wado guddoomiye Jawaari. Axmed Saciid Axmed, Telefishinka Hunkeebal, magaalada Muqdisho.